assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteenna galka media isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno xogo culus oo aan ka helnay kulamada ka soconaya magaalada Baydhabo ee u dhexeeya madaxda maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Maxaad xilligan kala socotaa xogta, iyo weliba maxaad ka ogtahay in lafta gareen uu shuruudo adag uu ku xiray in xildhibaanada isaga markaa deegaankiisa ka soo baxay ay shahaadooyinka qaataan? Xog lama filaan ah ayaynu markaa idinkaga soo gudbin doonaa, balse marka hore saaxiibyaal, waxaan idin leenahay muuqaalka sheergareeya oo like saara, lana sii wadaaga saaxiibadiina kale si muuqaalkan uu noqdo kan ugu saameynta badan. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu doonaynaa inaan idinkaga dabageyno, balse mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo biirtaan bartan oo aad in badan xoga ugu hesheen, xogahaasina ay noqdeen kuwo markaasi jira. Lafta gareen saddex shuruudood ayuu markaa soo bandhigay: xukuumadda in marka hore ay raalligelin ka bixiso tallaabooyinkii ay qaaday; labo, guddiga doorashooyinka gaar ahaan Muuse Geelle in shaqadiisa loo madax bannaaneeyo oo xabsi guri lagu tilmaamay inuu xilligan ku jiro; saddex, lafta gareen waxa uu sidoo kale yidhi xildhibaanada marka ay shahaadooyinka qaataan waxa ay markaa yeelan doonaan kulamo wada tashi ah, jihaynta codadkooda ayaan ka shaqayn doonaa. Balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mar kale waxa uu raalligelin ka bixiyey hadallada xanafta leh uga imaanayay siyaasiyiin badan oo deegaanadiisa u badan, oo qaarkood mid ka mid a uu isagu la socdo oo ah Mahad Salaad. Xaaladdii Mahad Salaad waxa uu markaa raalligelin ka bixiyey eray uu dhowaan bartiisa Facebook ku qoray oo ah koramka baarlamaanka waa uu buuxaa. Taa waxa ay ka dhigan tahay Koonfur Galbeed waa laga maarmaa. Balse hadalkaasi qadfiga u ekaa lafta gareen, cimaamad ayaa markaasi laga saaray oo waxaa la yidhi, madaxweyne, qorshahaas ma ahayn qorsho aan markaa ku doonayay in aan ku dhabarjibiyo dadka adiga baarlamaanka ku ah ama guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Wax aan ku xumay isdhahaya ma ahayn, balse qorsho kale oo aan Villa Soomaaliya kula dagaalamayay ayuu ahaa, ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Xaalad adag ayay dhinacyada markaa siyaasiyiinta sida weynku heebta ahi ra-iisul wasaaraha ay aad ugu xumaadeen. Waxa ay yidhaahdeen qorshahan oo inta badan ra-iisul wasaaruhu uu ku doonayo in saddexdaasi kursi jidgooyo looga dhigto, 48 saac ee nagu soo aadan warka soo yeeri doono waxa ay noqon doontaa waan fasaxnay. Lafta gareen haddii tallaabadaasi uu qaado waxa uu markaasi taagan yahay guul, ayay markaa dad badan oo siyaasadda Koonfur Galbeed falanqeeya ayay yidhaahdeen, oo qaarkood markaa nala hadlay. Qoraal kooban oo dhinacyadu ay markaa isu dirayeen waxa uu ahaa: Koonfur Galbeed waa hormuudka dowlad goboleedyada, Koonfur Galbeed waa halka jihayn karta doorashada, Koonfur Galbeed waa halka ninka doonaya madaxweyne uu isagu ka agdhawaado. Erayadaas iyo kuwo kale ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay la isku adeegsanayay. Qaarkood waxa ay yidhaahdeen Koonfur Galbeed waxa ay noqon doontaa haddii shahaadooyinka ay qaataan cidda guddoonka baarlamaanka noqonaysa, iyada ayaa markaasi uu ka soo dhex bixi doonaa, cidda madaxweyne noqonaysana codadkooda ayaa dhinac u jihayn doona. Xaaladihii ugu dambeeyey waxaa jirta rajo badan oo laga qabo in madaxweyne lafta gareen raalligelin weyn la siiyo, madaxweyne lafta gareen laga raalligeliyo qorsho walba oo maamulkiisa loogu xadgudbay. Dhinaca kale, halkaa waxaa ku fashilmi doona wasiirkii Gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu maalmihii dambe qoraallo dhagahadal ah oo uu markaa ku durayo madaxda Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis lafta gareen ugu horreeya soo qorayay, fashil iyo weliba ceeb ayay markaa ku dhex noqon doontaa in iyo weliba wejigiisa kaarka siyaasadeed oo gubtay. Dad badan waxa ay leeyihiin way adkaan doontaa ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac in uu markaa isagu loolanka socdaayey uu isagu qayb ka ahaa, balse siyaasad dambe waa ay kaga dhammaatay, ayay yidhaahdeen dhinacyo badan oo aan markaasi la hadalnay. Dhinaca kale, abaabul ayaa ka soconaya Muqdisho oo looga soo horjeedo madaxweyne farmaajo.
dhinac walba dhinaca kale waxa ay leeyihiin abaabulka muqdisho ka socdaayay iyo hub uruursiga dagaal ma huri doonto oo dhinacyo badan ayaa sidaasi nala wadaagay. Sidoo kale qoraallo badan oo ay siyaasiyiin nala wadaageen ayaa waxa ay markaasi ahaayeen in guud ahaanba loolanka socdaayay ay yihiin wax markaasi loogu gol leeyahay in siyaasadda arrimaha doorashooyinka socdaayay ee dhinac loo doonayo inay u dhacaan lagu fashiliyo. Muuqaalka noo sheergaray wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba na soo gaarayay intaas ayay ahaayeen. Balse su'aal ayaan doonaynaa inaan halkan idinkaga tagno, su'aashaasi oo noqon doonta lafta gareen ma kuu muuqataa inuu ka guulgaaray Rooble iyo wasiirka Gaashaandhigga? Guddiga doorashooyinka haddii ay soo saaraan go'aan looga noqonayo kuraastaas, lafta gareen aarsiga beegsiga yuu ku bilaabi doonaa ama siyaasiyiintee ayuu gaar u beegsan doonaa? Muuqaalka noo sheergaray tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.